كلنتي ونكسن داود يلا ومركل يا برامج كني فلانقين توركا وربحنا عدنا عدل مسجد عالم كورن قد بضعتكم قلدون تان وركا انه حقوة وين تليا عيدا كإسرائيل او امر كبحي ان لدياري وير لغو قادة دالك ايران يا ايران او يدون هنشبادة دك دقا كتشوابتي حساد دي اللا بضع السيدنا عيا آد اسي ترسانس ارتو قانا وحوشيغا اني واتيب تهيتو جنت اسلام عيب كحوغن اسي صعودة سيدو كلي انا ارتو قانا وحاو dadka dalkiisu uu doonayo inuu isbeddelka dhul gariirka soo biyo waxyaalaha soo bandhigay markaasii dalalka reer galbeed koodan ay wadnaha farta uga hayaan labada kala dawada ku maqdi doontaan wararka waxaan dhinaca dunida dunida oo dhan Mareykanka wuxuu ku baaqay in si degdeg ah ciidanka Eritrea ay uga baxaan dalka Ethiopia maamulada Jubaland iyo Puntland ah hoggaaminta waxay magacaabeen gudiyada uga qayb gali doona doorashooyinka labada kala dawada ku maqdi doontaan wararka waxaan dhinaca dunida maamulka cusub ee Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay inay soo celinayaan dadaalada xalka labada wadan ee dhinac yaalle ee Falastiin Israa'iil ayagoo sheegay inaysan kan waantoobin siyaasadii hore ee suuclinta arintaasi qodobadaasi ay ku kala weeyay dawadayaal waa markii barnaamijkan in falanqaynta wararka warbaahinta dhinaca dunida sidee dawastay ilaa tan Janaayo 2022 waa maalmaha khamiis oo markii barnaamijkan in wararka waa calaadina dhinaca sidee aan ku bilaabo si markaan ugu horeeyay ee dawladda Kenya ayaa si weyn u soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay gudiga xaq raadinta ee Djibouti hoggaaminaysay kaasoo lagu ogaanayay xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Kenya arrimaha isku haystaan ayadoo warmutiyadku soo baxay markaana Soomaaliya ay shalay si adag uga hadashay xalayba si markaan si fiinta uga qeylisay ayaa xogaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Kamau Mushiaria waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ay la arko waxa uu ka sifeeyay warbixin ay soo saartay dawladda Djibouti in la soo dhaweeyo wuxuu sheegay in urgobleedka igaad oo Djibouti hoggaaminaysay hawlgalka lafagurista xogta ay ahayd sida saxda ah ee loo dhigi karayay iyadoo xigashada ugu badneyd dalka soo qaatay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya si kastaba ha noqotee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arintaasii u aragtay in ay tahay mid dhinac karan wararka ayaa sheegaya in ay dawladda dalka Kenya sidoo kale ay doonayso in ay warmutiyadkaasi u isticmaasho dadaalada iyo dibadda gutaaga xoogan ee ka soconaya magaalada New York ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ergadooda fadhida New York u dhaxaya kuwaas oo dacwadan ay aad taageeri doonto dhinaca Kenya isla markaana ay cadaadis xoogan saari doonto dhammaan dacwadihii Soomaaliya ee ku saabsanaa in ay doonaysay Kenya inay faragelin xoogan ku hayso dalkaasi laga hadlo dhanka kalena wararka ka soo baxay New York ayaa sheegay in ay dawladda dalka Soomaaliya iyaduna sidoo kale ay doonayso in ay adeegsato go'aanka iyo hadalkii ka soo baxay gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Musa Faqi Maxamed kaasoo isagu sheegay in cilaaqaadka si xumaan ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay sabab u tahay xaaladda gobolka Gedo iyo waliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya isagoo si toos ah u arbaabay in ay dalalkaasi ay joojiyaan xisadda hoosna u dhigan halkaan nagala socotaan dawada wararkii waa calaadina cadaalada ee dunida oo dhan magaanka kan caalamka oo dhan ee qodobada ee wararka dhinaca dunida inta ayna ka bixin ku soo qadawashina qiimaha leh madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ka hadlay calaamada fog ee loo hayo dadka muslimiinta ay ku baahaysaa dalalka reer galbeedka taas iyo dalal kale oo reer Aasiya ah oo dadkooda ku boorinaya inay nacaan muslimiinta waxaana uu sheegay inay waajib tahay in la joojiyo nacaybka muslimiinta isagoo ku soo beegay khudbad uu kaga hadlay xasuuqii yahuudda Holocaust ayuu waxa uu sheegay inay xasuusinaysaa tan waxa nacaybka uu kasbo isagoo sheegay in dadka yahuudda markii hore intaan la laynin aad loo faafiyay kooda taasina ay dhalisay in lacagta la mariyo 100 sano ku dhawaad ka hor wuxuuna sheegay haatan inay taaso kale soo socoto waxa uu sheegay Recep Tayyip Erdogan in ay muhiimadda oo dhan isugu geenayaan naciibka sida in laga hortago naciibka muslimiinta wuxuu sheegay kaliya inaysan holocaust ahayn xasuuqda dunida ka dhacay laakiin ki Bosnia Rwanda Cambodia iyo kuwa kale dhamaantood ay ka yimaadeen cunsuriyad baahsan iyo naciib dadeed oo lagu kacay diimo waxa uu sheegay in dawladdiisu ay sameyn doonto wax allaale wax karankeeda ay doonayso inay ku badbaadiso mabaadi'da islaamiga ah ee ku saabsan inay nabadgelyo tahay diintu isagoo sheegay in ay sidoo kale ay khatar aad u weyn ay ku soo kordhiso dadka muslimiinta ee dalalka reer galbeedka jooga wuxuuna ka digay in goobaha cibaadada la beegsado sida masaajidada macaddada ay yahuuddu ku cibaadeysato iyo sidoo kale kaniisada wuxuuna sheegay in aysan diinta islaamku qabin gabi ahaanba in goobaha cibaadada la weeraro dhanka kale wuxuu sheegay in nacaybka sii kordhaya iyo beegsiga goobaha cibaadada ee muslimiinta u badan tahay la beegsanayo ay dhammaantood yihiin kicin uu ku sifeeyay waxyaalo haybsooc iyo weliba diin gaar luqad iyo weliba midab la eegan dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu daaha ka rogay qorshihiisa 2023 halbeegga khatarta badan ee dalka Turkiga uu doonayo inuu ku burburiyo heshiiska Lausanne
ayaa haatan waxa uu eegay mid ay soo dhawaanayay isagoo qodobad jeedinaya ayuu sheegay in isbeddel aad u xoogan uu la imaan doono xisbigiisa Justice and Development Party AK Party oo xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaas wuxuuna sheegay in ay tani tahay qorshaha halbeeg ay soo dhujiyeen muddo 15 sanoad ka badan haatan waxa uu yiri 19 sanadood ku dhawaad iyo 15 sanadood oo kale marka la isku daro ayuu yiri dhamaantood waxa ay ahaayeen ku aad iyo aad u adag haatan waxaanu horay ayuu yiri 2 sanadood wax ka yar in aanu gaarno halbeegga aynu doonayno in dalkeenu uu gaaro isku filansho wuxuu sheegay in dhinaca quweynta garsoorka iyo wax ka bedelkiisa isla markaana iyo wuxuu yiri adkaynta mabaadi'da dhinaca xuquuqul insaanka adkaynta dhinaca awoodda dalka difaac adkaynta dhaqaalaha ee dalka sal u dhigista iyo waliba sidoo kale in la fariisiyo ayuu yiri dhamaan baahida dalka inay ku tiirsanaato wax soo saarka gudaha dhamaantood waxay noqon doonaan ayuu yiri kuwo ay naga dhamaato ama ka falaxlan 2023 ee beedmo intaas wuxuu ku daray in sidoo kale ka hortaga arrimaha shuruucda ay ka mid tahay ku xaar gixisada in dalka ay dib ugu soo noqoto gacan military oo akakan iyo sidoo kale in la adeegsado military-ga oo ay u adeegaan dalal shisheeye dhamaantood waxa noqon doona waxyaalo laga hortago waxyaalaha kale ee dalkaas uu beegsanayo waxa kamid ah arrimaha badda xadeynta iyo waliba arrimaha kale ee dal soo saaris waxa sidoo kale kamid ah arrimaha military-ga difaaca iyo kor qaadista dhinaca dalkaasi uu doonayo inuu hiigsado halkaan kala socdaan dawada wararka waxaana dhinaca dunyada ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov waxa uu sheegay in NSC-ga iyo dalka Iran cilaaqadkooda aysan hadadi karin dalal uu ku tilmaamay in ay sameeyaan go'aamo u gaaro oo sharci darro isagoo hadlayay ayuu sheegay in go'aanka dalka Mareykanka uu ku go'aansaday inuu ka hortago cid kasta oo cilaaqad la sameeyaan sanad dalkaasi Iran aysan hayn mid iyaga ka go'da wuxuuna sheegay in go'aanka dhinaca hagaajinta cilaaqaadka labada dal iyo wuxuu yiri sidoo kale kor u qaadista arrimaha diblomaasiyadda military-ga iyo heshiisyada dhinaca tabarta ka dhaxeeya ay tahay mid iyaga u gaara isagoo ka dhinaca hadlayay wasiir dhigisa dalkaasi Maxamed Sharif Jaafet ayaa waxa uu yiri cilaaqaadkeenu waa mid ku horumaray ama ku qotoma danaha labada dal iyo labada dad ee aanu u wada dhisnay si qorshaysan isla markaana aanan marnaba eegaynin dhinaca saddexaad inuu anaga wax noo meeriyo ayuu sheegay waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan cilaaqaadka wanaagsan ee ay la leeyihiin Iran siina dhisi doonaan tan iyo inta laga gaarayo tobta ugu sareysa ee ah halka dalalka qaarkood ee cilaaqaadkooda ku beegsadaan daawadayaal wararka waxaana dhinaca dunyada dunidu dhan aan ku siqay dalka qadarna waxa uu ku celiyay in dhinaca dib u heshiisinta ka socota gobolka gaar ahaan khaliijka in ay tahay istaraatiijiyad iyo doox aan laga maarmayn afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi lulu al-khatir ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay iyadoo la hadlaysay TV Al Jazeera waraysi gaar ah ay siisay isla markaana tafaasiil ka bixinaysay hadal ay dhawaan marisay wakaaladda wararka ee dalka Spain ayaa waxa ay sheegtay in ay cilaaqaadka wanaagsanaanay iyo soo celinta dib u heshiisiinta dalalka khaliijka ay awalba ahayd dooqa kaliya suubsanaa dhinacyada dhan ayaa sheegtay inay khasaare weyn ugu jiray marka ay noqoto cilaaqaadkii xumaaday sidoo kale waxa ay tibaxday in aysan marnaba doonaynin inay bedesho cilaaqaadka wanaagsan ee la leedahay Turkiga iyo Iran labada dal ayaa ku safaysay kuwa abaal kule xilligii adkaaya qadar soo martay saad raadin qaran kasta oo xuso abaalka marka ay gaaraan halka ay socdeen cilaaqaadka labadoodu waa meeshii ugu hagaagsanayd ama waa meel aad u quman ayay marasa labada dalba aan la leenahay Turkiga iyo Iran ma iloobi karno ayay jiray waliba Turkiga gaar ahaan waxa uu isla ka soo garab taagay military ahaan iyo dhaqaale ahaan kolkiina la ciriiriyay ayay sheegtay Lulu waraysi dheer siisay oo su'aalo adagna lagu weydiiyay iyo sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonaan dib u heshiisiinta ee gobolka walaalaha ah ilaa bishan Janaayo 5-teeda ayay ahayd markii magaalada Al-Ula ee dalka Saudi Arabia uu ka dhacay shirkii golaha gacanka khaliijka kuwaasoo ay isugu yimaadeen madaxda kasoo kale ay ka qayb gashay dawladda dalkaasi Masar oo lagu dhameeyay inta badan khilaafaadkii dhaxad ka lahaa ee dhinacyada u dhaxay hagaag daawadayaal wararka waxaa la dhinaca dunyada caalamka dhana qodobka ugu dambeeyana diyaaradii Boeing 737 Max hayd ayaa midowga Yurub hay'adisa loo yaqaan Union loo yaqaan the European Union Aviation Safety and Agency loo yaqaan ama loo soo gaabiyo EASA waxay ku dhawaaqday in ay badqabkeedu la isku halleyn karo ugu dambeyntii iyadoo toddobaadkan ay walaac kale soo baxeen qaar ka mid ah khubarada dhinaca engineering-ka ee dhinaca korontadu ay walaaceen ayaa waxa ay sheegeen hay'adaas iyo khubaradoodu in ay diyaaradda fasaxeen balse waxay intaas ku dareen in ay sii wadi doonaan la socosho si dhow diyaaradda 737 Max nooc loo yaqaan ee dhacday laba jeer muddo 6 bilood gudahood ee dalka Indonesia iyo Ethiopia ku burburtay kuna dhinteen dhamaan labadii dad ee kala saarna labada diyaaradood oo isku dar noqonayay 346 qof madaxa guud ee shirkaddaasi wan murtiyadu soo saaray wuxuu sheegay in
ay sidoo kale socod doonaan mustaqbalka. Laakiin haatan Patrick AK waxa uu yiri si kastaba ha noqotee kalsoonida aanu ku qabno waa ay sii badatay kadib markii ay dhammaan shuruudihii uu ofisay shirkadda Scali ama hagaajisa ee farsamaysa 737 Max ee Boeing loo yaqaan diyaaradaha. Dhanka kalena warmurtiyada ay soo saartay waaxda the UK Civil Aviation Authority maadaama hadirta Yurub ayadu ka baxday dal gaar ah ay tahay ee iyaguna sheegay in ay xaqiijiyeen badqabka diyaarada, waxayna sheegeen in ay u muuqato in la xaliyay dhammaan ciladihii arinta ku saabsanaa. Diyaaradda ayaa fadeexad xoogan ah haraysay kadib markii la sheegay in samayskeedii uu wax ka qaldanaan nidaamkeeda loo yaqaan MKS ka kaasoo diyaaradda loogu talagalay in lagu kontrolo oo isagu u diiday inuu amarka qaato. Dabeedna diyaaraddu ay hoos u soconayso, taasoo khatar aad u weyn keenaysa in diyaaraddu hoos u socoto marka la doonayo in diyaaraddu ay kor u socoto, gaar ahaan la doonayo in hawada lagu saameelo lana saxo jihada dhinaca dhabaha ay ku dhici doonto iyo waliba xilliga iyo inta markaasi feed ama meter ay ku cadceeri doonto. Qaybta labaad wadiyal dagatay.